maya only dadka reer galmudug ayaan la hadlay dhignaaya mahay wax yar waxaan la hadlay waxa tahay waxaan arkay muqaalkan waa hooyoyin een reer galmuduga galmudug bay joogan waa dumar intay xoga aqal yar isku soo xireen bay waxay leeyihiin sheekh yadi baan rabnaa sheekh shaakro no soo dhawo no kaalayay no imo we maxaan baad dadka ku daal dhigaystaydu aan laanahay heel iyo hoo aan garab nan garab taaganahay hadaan aha shacabka galmudug heel iyo hoo aan la garab taaganahay diigina dhaqayna dhaawciina duubayna biya iyo caana idin qaadina soo gaara waa idin sugu lacna wiilasha erka sheekh maxaa shaakiri.